بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما أنت يتعرف للطائف بشكو بشكو كالفرق سديدات كلنك غارك الشناد أجندة واحد الجديد تمر حينها جمهورية فدرالك الصومالية كل ما ذكر كا أجندوه تين لانسية وما بعنا سيد أو قب قلب كا سكاشنات حلبانا ذا شرفت له مرحوينها مر والبا وحول لحظة كرا قلها الشعب كي برلمان كا وعن سول وينينا مرحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدن محمد عبد الله محمد inu ku soo dhawaado hadal jeedintiisa soo dhawow madana madaxweyne bismillaahir rahmaanir rahiim gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh abdirahmaan iyo ku xigeenadiisa iyo ku xigeenkiisa xilibanada sharafta leh xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka soomaaliya baahda saxaafadda dhammaan marti sharafta kale waxaan idinku salaamay salaanta islaanka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa sharaf ii ah in maanta oo ay taariikhdu tahay 1 May 2021 inaan halkan idinkugu imaado kulankan gaarka ah aan idin siiyo warbixin xaaladihii u dambeeyey ee dalka gaar ahaan arrimaha xasaasiga ah ee taabanaya doorashooyinka dalka. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad iga aqbasheen codsigii ku aadanaa inaan idinkala soo qayb galo kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan fursadan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan halkan ugu hambalyeeyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalinta shaqaalaha adduunka ee 1 May. Waxaad tihiin muruqa iyo maskaxda ka dambeysay guulaha aan gaarnay sanadihii u dambeeyey. Waxaan sii xoojin doonaa insha Allah ilaalinta xuquuqdiina aasaasiga ah oo ay dowladdu joogteysay 4 sano ee u dambeysay. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo shaqaalaha dowladda shaqadii ay qabteen xilqaanka ahayd volunteerka ahayd aad ku dhisteen xarumaha dowladda sida maktabadda qaranka, tiyaatarka, madxafka iyo taalooyinkii astaanta u ahaa qaranka oo aad kulligood ku dhisteen isxilqaan. Aad baan kaga mahadcelinayaa. xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo sida nafurida leh ee aad dalkan ugu soo shaqeyseen ana ugu soo dhabar adeegteen 4 sano ee la soo dhaafay idinkoo si xilkasnimo leh u gutay xilkiina dastuuriga ah kana shaqeeyey dejinta shuruucyo badan oo aan anigu saxeexay kuwaas oo buddhig u noqonaya dowladnimada dalkeena. Waxa kale oo mahadcelin mudan xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda oo intii aan hoggaanka dalka hayay dadaal xoogan geliyay sidii waddanka looga hirgelin lahaa dib u habeynta ballaaran oo isbeddel ku sameeyay dhanka dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u dhiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida la dagaalanka argagixisada, ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah, soo celinta astaamihii qaranimada Soomaaliyeed, ilaalinta madaxbanaanida Soomaaliya iyo soo celintii sharaftii uu dalkeenu ku lahaa guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan gobolkan ku noolnahay oo Geeska Afrika ah. Run ahaantii 4 sano hawsha la qabtay waa mid baaxad weyn oo go'aamin doonta ama go'aamin doonta ayaha danaha ee dowladnimadeenna. Raadad muuqatana
ku yeelan doonta mustaqbalka dalka sidoo kale waxaan amaan u jeedinayaa geesiyaasheena gabdhaha iyo wiilasha leh ee ciidamada qalabka sida oo dhaxanta iyo kuleelka u taagan sidii ay Soomaaliya ugu soo noqon lahayd maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo tan gobolka aan ku noolnahay waxa xusid mudan in taageerada iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed ay mar walba ciidamadeena ay gelisay firfircooni geesinimo iyo daljacayl waxaan ku boorinayaa in la sii xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo dadweynaha Soomaaliyeed si aan u xaqiijino higsigeena ah Soomaali oo nabad ah Soomaali oo mid ah Soomaali oo nabad kula nool dariskeeda iyo caalamka intiisa kale mudanayaal iyo marwooyin laanta sharci dejintu waxay udub dhaxaad u tahay jiritaanka qaranimadeena iyadoo u xil saaran dejinta iyo ansixinta sharciyada muhiimka u ah dalka ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo shuruucda kale ee qaranka iyo kor joogteynta laamaha kala duwan ee dowladda sidaas darteed dhammaan arrimaha masiiriga ah ee la xiriira mustaqbalka iyo jihada dalkeena aadayo waxaa khasab ah in baarlamaanku door ku yeesho isla markaasna uu noqdo marjac iyo meesha loola laabanayo xalinta arrimaha murugsan muddadii aan xilka hayay waxaan ku dadaalay in aan ka shaqeeyo sidii laanta sharci dejinta loo siin lahaa doorka dastuuriga ah ay ku leeyihiin dowladda dowladnimada dalka waxaan xaqiijiyay in heshiisyada masiiriga ah ay laanta fulinta gaarto aan u soo celino baarlamaanka si ay uga doodaan haddii loo baahdana ay u ansixiyaan waxaa horey u dhici jirtay in doorka baarlamaanka dalka meesha laga saaro oo aan laga qayb gelin go'aanada masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka waddankeena baarlamaanadii idinka horeeyay waxaa la xiri jiray iyaga oo weli mudaxiladkooda uu weli sii jiro si talada ay isugu koobaan dhowr qof oo keliya mudanayaal iyo marwooyin 28 December 2019 waxaad ansixiseen sharciga sharci dalka u jiheenaya doorasho qof iyo cod ah si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah nasiib darro waxaa sharcigaas fashiliyay dad ka soo horjeeda in awooda dib loogu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan madaxdooda iyo dadka ku matalaya hay'adaha dowladda kadib 8 bilood ku dhawaad oo wada xaajood ah 26 September 2020 waxaad ansixiseen heshiiskii siyaasadeed ee jiheynta doorashada 2020-2021 ee sida wadajirka ah uga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya 17 September 2020 sharcigaas wuxuu dalka u leexiyay doorasho dadban oo ay dantu kaliftay balse ka durugsan dimuqraadiyaddii iyo dowlad wanaagii aanu dalku la rabnay mar kale ma fulin heshiiskaas aan ku heshiinay 17 September 2020 dadaaladii lagu turxaan bixinayay waxay qaateen 6 bilood oo ku asteysan shirash joogto ah wada xaajoodyo gaar ah xiriiro iyo safarro shaqo si loo fuliyo heshiiskaas wada ogolka ahaa annaga waxaa naga go'nayd in dalku uu galo doorasho degdeg ah oo waafaqsan heshiiskaas iyo talooyinkii guddiga farsamada ee 16 Febraayo 2021 PW gaaray hase yeeshee waxaa aan ka gudbi weynay caqabado gacan ku rimis ah oo laga lahaa
ujeedooyin gaar ah iyo danagu raacan mudanayaal iyo marwooyin 12kii April 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jeheynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah dowlad goboleedyada wuxuuna abuuray jawi cakiran magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso xasarado qorshaysan waxaa la barakiciyay shacab waxaana khatar la geliyay naftooda iyo hantidooda su'aashu waxay tahay yaa abaabulay dhalinyaradaas hubaysan yaa dhaqaalaha ku bixiyey ka dowlad ahaan mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalno in la ilaaliyo xasiloonida caasimadda iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho ha ugu horreeyaan caruurta iyo waayeelka waxaan idiin sheegayaa magaaladan qof ahaan aniga lix jeclo weyn ayaa iga haysa waxay iga haysaa maxaa yeelay anuu magaaladan aan ku dhashay magaaladan aan ku barbaaray dugsi qur-aan ka bilaabay dugsi hoose dugsi sare uga baxay aan ku barbaaray ku weynaaday macnaheedu waxay tahay magaaladani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye magaalo wanaagsan weeye waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaali ah oo wadani ahna uu rabaa caasimadan inay noqoto caasimad bilic leh caasimad weyn oo dad badan ay degan yihiin inay noqoto habkii dhaqaalaha meeshii dhaqaalaha inay noqoto inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad sidee ahaan jirtayna waxay ahayd dadka Soomaalida ah dad daris wanaaga dad waala ah dad aana wax kale isu fiirin keliya ku saaxiiba danahooda taasina weeye waxa la yidhaahda metropolitan caasimad ummad dhan ay wada degan tahay sidaasina weeye waxa aan doonayno inay caasimada noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka run ahaantii lama ogolaan karo in dalkeenu iyo magaaladaanba mar labaad ay ku laabato dhabbadii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor sidaas awgeed waxaan dooranay inaan u helino xasiloonida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysan aanu dhexdeenu ka xalisanno si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo ama tacsi u diro dadkii ku wax yeeloobay allah ha naxariis intii ku dhimatay intii dhaawacantayna allah ha ka kiciyo xiisadihii magaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay taasi oo ahayd mid laga murugoodo oo laga baaqsan karay waxaanu go'aansanay inaan halka ku raadino wada hadal inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiigga shacabka balse aan tusaale u noqono ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabkan mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh sida aan horey u sheegay halka doorashadu waxaa ku jira in si niyadsami ah loo wada hadlo iyadoo oo meel layska dhigo danaha gaarka ah lana dhowro amniga muwaadiniinta oo ay ku habsadeen dhibaatooyin kala duwan sida argagixisada abaaraha ka jira gobollada qaar aafada COVID-19 iyo dhibaatooyinkii bulsho ee farax badnaa aan naqaanin shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo dimuqraadiyadooda
loo adkeeyo dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa qori isku dhiibka oo la aado doorasho doorashada lagu wada kalsoonaado brosaska aan lagu mashquulin qof walba kaambeynkiisu galo nasiibkiisa uu qabaa dee qof walba ilaahay wuxuu qadaray yuu heli saas laisugu dhiibo xilka mudanayaal iyo marwooyin waxaan dhammaantiin idinka codsanaya idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26 Sebtembar 2020. Walaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale, fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh Ra'iisul Wasaare. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaar garowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, gunaanadkii waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud, ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada, ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo, una soo laabtaan dhabbaha wadahadalka iyo is-qancinta iyo isu tanaasulka. Jidkaas oo keliya weeye ka noo furan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ubaxeena weeye, waa mustaqbalka berri. Waxaan idinkula dardaarmayaa ha noqonina xaabo la shito oo dana shaqsi ah lagu gaaro oo halligi kara naftiinna, maalkiinna, dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinna. Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan qaybihiisa kala duwan inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, lana garab istaago ciidamadeenna qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan sidii ay u sugi lahaayeen amniga aan maanta ku hiranayno, amniga guud ee dalka, una ilaalin lahaayeen ee badqabka muwaadiniinteena. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha aad u umaadsan yahay. Madaxweynaha xoogaa wuuna sugaya xafiiska sii tegaya marka uu soo noqona marka aan kulanka dhammaysano. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما أنت يتاريخ الطاي كود بشا شنات labada kun kow iyo labaatanka kalfadhiga sideedaad kulankiisii 16aad kooramka annaga waa 104 xildhibaan. Ajendaha kulanka waa codaynta ogolaashaha hirgelinta sharciga nambar 30 ajenda aanu codayno. Waa mahadsantiin xildhibaanada sharafta leh. Waxaad dhegaysateen khudbadii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo nuxurkeeda ahaa in dib loogu noqdo heshiiska doorashada 17-ka Sebtembar si loo soo afjaro kala aragti duwanaanta xubnaha golaha wadatashiga qaranka
isla markaasna loo dirdijiyo doorasho dalka inay ka dhacdo sidaasi oo kale waxaad akhrisateen codsiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu ku codsanayo in loo ogolaado in dib loogu noqdo heshiiskii doorashada 17-kii Sebtembar xildhibaanada sharafta leh arrintan hor taalla ma aha mid dad gaar ah muxaafid iyo muxaafid muxaarad si gaar ah u khusaysa waa arrin saameynaysa amniga iyo nabadgelyada iyo guud ahaan nolosha shacabka Soomaaliyeed. Golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna u adeegaa dantooda, wuxuuna ku shaqeeyaa danta dalka iyo dadka iyo diinta sida ay ku jirto mar walba. Heshiiska 17-ka Sebtembar idinkaa hore u ansixiyey oo hadda looma baahna inaan ka doodno ilaan heshiis aan wax ka bedelayno wax ku darayno maaha. Xildhibaanada sharafta leh madaxweynaha wuxuu codsaday in lagu noqdo 17 Sebtembar maadaama sharciga 17 Sebtembar waxba aan laga bedelayn aan waxna lagu kordhinayn jidka keliya noo baahan inaanu codayno waayo. Marka waxaan codsanaynaa xogeyaha inuu diyaar garoobo waa codaynaynaa. Waa codaynaynaa haa iyo maya u coday because heshiis wax ka bedeli mayse fariiso xildhibaan. Yeah. Fere, horta aan is dhageysano heshiiska 17-ka Sebtembar baarlamaanka wuxuu ansixiyey 26-ka Sebtembar waa sidaasi. Fariista xildhibaanada sharafta leh fariiso xildhibaanada sharafta leh codsiga madaxweynaha oo ah in dib loogu noqdo sharciga heshiiska siyaasadeed 17-da Sebtembar doorashada baarlamaanka inta ogol u codaynaysa gacanta taagto. Hala soo tiriyo. Hala dejiyo inta diidan gacanta taagto. Ma jiro yaa ka aamusay? Hala soo gudbiyo. Codaynta markaan sheegno waxaa soo noqon doona madaxweynaha si uu uga mahadceliyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Codaynta aan istageysano xildhibaanada codaynta sidaan ayay u dhacday. Heshiiska 17-ka Sebtembar in dib loogu noqdo wax ka aamusay ma laha, xildhibaan diiday ma laha, waxaa ogol u codeeyey 104 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaa loo noqday heshiiskii 17-ka Sebtembar sidaasuu ansax ku yahay. Waxaan sugeynaa madaxweynaha soo galaya si xildhibaanadu uga mahadceliyaan.
مدن مدحوينه سيدا اديغا عاد عدستي خطبتادي iyo warqadaadi aad gudoonka baarlamaanka u soo gudbisay baarlamaanka wuxuu codayay in dib loogu noqdo heshiiskii 17kii September waxaan ku siinaynaa kelmadaadi ku aadanayd ansixintaas 17ka September soo dhow mudan madaxweyne bismillaahir rahmaanir rahiim gudoomiye waa mahadsantihiin waa mahadsantahay adiga xildhibaanada sharafta leh waxaan ku faraxsanahay aan idinka mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh inaad ku soo biirteen kalaabka tanaasul oo aad ummadda soomaaliyeed u tanaasusheen haddaba si aan waqti badan nooga lumin dalkana aan ugu horseedno doorasho si xasilooni ah ku dhacda lagana wada qayb qaato waxaan ra-iisul wasaaraha u xilsaarayaa qabanqaabada iyo martiqaadka shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo gobolka banaadir si loo meel mariyo qodobadii lagu heshiiyey 17kii September iyo kii 16kii Febraayo ee magaalada Baydhabo oo aan wax shuruud ah aanan lagu xirin insha Allah waxaan xukuumadda ka rajaynayaa inay hawshaas u gudagasho sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ay markhaati noo noqdaan oo ay kala fahmaan cidda doonaysa inay doorasho dhacdo iyo cidda diidan cidda doonaysa inay foodo qax iyo qori wax ku raadiso iyo cidda doonaysa inay qaadato go'aan kasta oo ay ku jirto danta dalka iyo dadka iyo diinta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madaxweynaha waa fasaxaynaa waxaan rabnaa kulanka annaga waa xiranaynaa madaxweynaha iska fasaxna xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa arrin muhiim ah waxaan rabnaa sida aad la socotaanba labadii kalfadhi oo ugu dambeeyey waa isku furmeen oo baarlamaanka fasax ma gelin haddana lama geli doono waxaan rabnaa laakiin duruufaha jira awgeed kalfadhiga ma xirmi doono maadaama aan ku jirno aakhir shahr ramadaan aan ku jirno ciidina ay soo dhowdahay waxaan qorsheynay xildhibaanada bil fasax inay qaataan oo berit ka bilaabanayso lana soo ciido bil kadib la isku soo noqdo kulanka annaga maanta halkaasuu noogu xirinayo asalaamu calaykum.